isalaamay guys meel walba adduunyada daafiyada ka joogtiin iyo si walba inoo maqlaysaan waxaad nagala socotaan youtube channelkeena king md official aad iyo aad baan idinku xiisay maalmahan youtubeku waan ka mashquula wax video ah soo maana gelin maanta waxaan jeclaystay muuqaal faa'iido idin leh inaan halkan idinkula wadaago oo dad badan ay ka faa'iidaystaan haddaba daawade haddii muuqaalkan aad daawanayso waxaan si xushmad leh kaaga codsan lahaa in like aad nagu soo dhaweyso muddooyinkii dambe aad iyo aad u mashquulnay sababtoo ah adinkana like iyo views fiican youtubeka ma siisaan sidaas oo ay tahay anigana waxaawaaye waan iska caajisay waxaan idinka codsan lahayn in muuqaalada aad like inoo siisaan si dad badan ay noogu daawadaan waayahay daawadayaal maanta waxaan jeclaystay in aan idinla soo laabto muuqaal faa'iido idin leh oo dad badan aan fici doono insha allah muuqaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay sidee lagu helaa 100,000 oo followers ah aalada tiktokga sidee looga helaa 100,000 oo followers ah adigoo waxyaabo aadan sameyn dhibaato ama waxyaabo oo culus shaqo aad iyo aad u adag adigoo aan sameyn videoyaal badan soo duubin sidee lagu helaa followers badan 100,000 50,000 70,000 hadba inta aad doonto haddaba daawadayaal muuqaalkan ayaan idinku tusi doonaa caddeyn iyo wax walba oo ku saabsan sida lagu helo followers badan aalada tiktokga haddaba hadda waxaan joognaa taleefankayga waxaan joognaa tiktok ayaan aadi doonaa waxaana idin tusi doonaa si lagu helo followers badan ayaan idin tusi doonaa insha allah waxaad soo aadaysaa aalada tiktok ayaad soo aadaysaa waatan aalada tiktokga ayaad soo aadaysaa waxa waaye halkan aad joogtaa waxaad sameynaysaa tusaale waxaan ku sii doonaa profilkayga ayaan soo gelayaa waxaad u jeedaan in aan haysto hadda 826 qofood ayaan haystaa waa 826 qofood oo keliya ayaan followers haystaa waayahay si dabcan aan followerskaas aan u badsado waxaan itusi doonaa khiyaano fudud oo dadka intooda badan aysan fahansanin ayaan itusayaa meeshaan inboxka waad ujeedaan inboxkayga ayaan taabanayaa inboxka waad ujeedaan saan filayo ayaan taabanayaa kadib waxaa halkan iiga soo baxaya ilaa iyo dad badan oo flow isoo dhahay kuwo badan oo muuqaaladeeda like dhahay kuwo badan oo flow isoo dhahay waad ujeedaan sidaan filayo kadib hadda gabadhan ayaa ugu dambeysay 2 minute camal ayay waxay soo dhahday flow waqti laga joogo 2 minute ayay flow isoo dhahday waayahay ayada ayaan ku dhufanayaa aan isa socono daawadayaal gabadhan hadda flow isoo dhahday oo waad ujeedaan qofka koowaad ah Anzal Abdi ayaan waxaan leeyahay waan ku dhufanayaa soo ma jeedaan kadib Anzalti sidan ayay igu soo baxday waa waxa waaye Anzalti waa isoo baxday waad ujeedaan gudaha ayaan usoo galay soo maahan kadib waxaan ku dhufanayaa meesha iyada followerskeeda ah soo ma jeedaan followerskeeda ayaan ku dhufanayaa waayahay intaan ayaa iisoo baxday dadkeeda ayaa iisoo wada baxay followerska waxaan sameynayaa flow ayaan wada leeyahay intii aan waqti u helo ayaa waxaan sameynayaa flow ayaan leeyahay soo ma jeedaan flow ayaan wada leeyahay kan flow afwan flow ayaan leeyahay waan kasoo baxay gabadhaas waxaan kusoo laabanayaa qaybtii inboxkayga ayaan kusoo laabanayaa qofkii kale ugu dambeeyay ninkan waaye Louis ayaa la dhahaa asagana waan ku dhufanayaa waxaan sameynayaa isagana sidii hadda gabadha aan sameeyo kale ayaan gelayaa flowskiisa ama dadka asaga flowga soo dhahay ayaan ku dhufanayaa dabcan kadib waxaan sameynayaa sidii hadda aan sameeyo oo kale ayaan sameynayaa waxaan sameynayaa flow ayaan leeyahay asxaabtiisa flow ayaan wada leeyahay dhammaantood ma dhahayo laakiin hadda tusaale ayaan idin siinayaa oo keliya flow ayaan wada siinayaa hadda waxaa la leeyahay you are flowing accounts too quickly macnaha flow si ugu dhaqsiyaha badan ay flow ku sameynaysaa la leeyahay oo xoogaa way xanibeen oo maanta dhan ay flow sameynayay
so waqti qaado adiga follow dadka dheh and hadii saas oo kale aad TikTok ku soo dhahan and you follow an account too quickly xoga ka naso kadib ku laabo and waxaan intusi doonaa insha Allah and natiijada ka dhalata and ayaan intusi doonaa dadkii hadda aan follow wada dhahay and intusi doonaa natiijada ka dhalatay and aan wada xusuusnaano hadaati bilowga muuqaalka waxaan haystay 826 wad oo follow yeed ayaan haysanay and kadib waan iska baashaaleyna TikTok iyo meelahaana kale aan iska geli doonaa waxaan isku soo laaban doonaa iyada oo natiijadaas ay isbedeshay insha Allah aan intusi doonaa and bal isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. And way hey guys jamaa wanaagsan waxa waye fiidiyowgii inoo socday ayaan waxaan jeclaanaa iska soo gabagabeeyo oo natiijada dabcan xogtii aan idin siiyay natiijadeeda inaan tuso ayaan dabcan jeclaystay. Haddaba haddii aad ku dhaqanto qodobadii hadda aan idin soo sheegay oo qof walba flow ku soo dhaho aa flow bag dhahdid adna flow qofkii aad dhahdid asna flow bag ku soo dhaho waxaa xaqiiqa ah bil gudaheed inaad intaasoo kun oo qof flow ay kusoo dhihi doonto oo TikTok caan aad ka noqon doonto kadibna muuqaalo habaysan kulleyay nin walba waxa waaye ama qof walba asiga ayaa og waxyaabaha uu kusoo caanbaxo inuu jecel yahay kadib muuqaaladii aad jeceshahay adiga bilow laakiin inta aadan muuqaalo soo gelin waxaad samaysaa hel dad followers ah oo dad badan hel si hadhowti muuqaaladaada ay u kala kacaan oo views iyo daawasho badan ay u helaan. Waayahay hadda daawadayaal waxaan aadeynaa TikTokga xusuusnow shalay galabtii ayaan dabcan videoga inoo bilaabay shalay galabtii weliba xalay oo xilli khamiis eed hal saac oo habeenimo ayaan videoga bilaabay waxaan haysanay 826 qofood ayaan haysanay oo follow inoo ah hadda ayaan soo kacay waxaan sameynaynaa waxaan isla aadeynaa TikTokgeena waxaan ogaan doonaa inta qofood ay ku soo siiyaday ama flow soo dhahday ayaan ogaaneynaa insha Allah wayahay waxaan aadeynaa TikTok TikTokgeena waa kan mama fulani mbona mtoto anakusaidia wewe tu mimi anisaidi okay istag meeshaan waxaad uga jeedaan ilaa iyo inboxkayga 59 message ayaa macnaha halka idin kaga muuqato waan ku dhufanaynaa bal maxay yihiin okay intaan live dad ay u soo sheegaya laakiin meeshaan hoose waxaa uga jeedaan in dad badan ay flow soo dhaheen soo uma jeedaan flow ay soo wada dhaheen dadka intooda badan okay si aan idinkugu celiyo qofkan oo kale ama qofka koowaad ayaad ku dhufanaysaa oo flow soo dhahay waxaad sii aadaysaa meesha flowskiisa asaga dadka flow soo dhahay ayaad kusii dhufanaysaa kadibna dadkan ayaad flow leedahay si easy ah flow clear ayaad leedahay waad ka baxaysaa qofka ku xiga ayaad tagaysaa asna dadka flowsku ah ayaad ku dhufanaysaa just flow ayaad leedahay kadib natiijo ayaa ka dhala doonto ama waxyaabo ayaa isbedeli doona waayahay waxaan tusay doonaa hadda inta flow aan haysto iyo shalay inta aan haystay waxaan tagaynaa afwan profilkiga ayaan tagaynaa waad u jeedaan hadda waxaan haysanaa 966 qofood ayaan haysanaa saacado gudahood ayaa dad badan nagu soo siiyaaday 966 qofood ayaan hadda haysanaa away waan xisaabinaynaa hadda shalayto waxaan haysanay 826 qofood haddana 966 qofood almost 140 people ayaa nagu soo siiyaaday adiga 150 iska dhex sababtoo ah inta flow dhahay ayagana flow isoo dhihi doonaan saacada kadib adiga maalin walba waxaad awooddaa in ay kugu soo siiyaadaan ama flow ay kusoo dhahaan in ka badan 500 qofood ayaad awooddaa hadda waxa weeye samay tayaanadan aan ku tusay insha Allah waxaan ku tusi doonaa in bil gudaheed aad ku heshid dad badan oo fiidiyoyaashaada daawada aan aad ka noqotid aalada TikTok ayaan ku tusi doonaa insha Allah waxaan jeclahay bal in aanan ka bixin oo hadda 966 qofood ahayd waxaan jeclahay in aan ka bixin oo natiijo aan idin tuso degdeg ah haddii dadka ay soo jeedaan okay hadii macquul gal tahay hadii aanu qowisna video waa iska soo gabanayaa insha Allah waayahay
video gana ya pause ino daha ya ama hadu tu halaya wa ina kini shakiyana waliya wa ya dahan wahan wa ilitin ina dahan wa ya hai sagal bago lihni lihdi ya ulita gana hai wa hukusu siyada malahan adiga sidaas aan kii soo sheegay samay insha Allah waxaan ku tusi doonaa in dad badan aad sidaas ku hesho muqaalkaana aan gabeenina waa yahay wax soo siyaada malahan wax soo siyaada malahan muqaalka inta saayay ku soo gabeenina daawadayaal dabcan dadka ayaga ayaa flow ba ku soo dhii doono adiga justi een waxaan hadda aan ku tusay oo clear samay then waxa ugaan doontaa in dad badan ay flow ku soo dhiitaan insha Allah hadii muqaalkan uu ku cajibiyay fadlan waxa ka codsanay inaad like ino dhahdo si dad badan ay u daawadaan hadhowtii hadii aad dad badan heshid oo aad noqoto qof caan ah dadka inta badan caanka ah meeshan flowing kooda inta ayaga fan waa wax iska kooban waa 5 qofood waa 3 qofood oo kale laakiin iyaga dadka flow soo dhahay aad ayay u badan yihiin waa ogtiin taas sidaan jeclahay hadhowtii si aan lagu dhihin ninkan muxuu ahaa caanka ah hadana flow badan dadka flow iska dhahay muxuu ahaa si aan lagu dhihin hadda u jeedaan 3 qofood soo siyaada soo jeedaan inta videogan hatta cut kuma sameeynin 900 iyo waxa ay ahayd 66 qofood soo mihin hadda waa 969 qofood ujeedaan degdeg ay isku bedeshay way hadhow tii aan lagu dhihin ninkan dadka is flow iska dhahay muxuu ahaa anaa tusaale 500 qof flow dhahay sababtoo ah dadkan flow ga dhahay inta way sii badanaysaa hadhow tii maxaa sameey doontaa dadkan aan flow ga dhahay ayaad saano kale flow ga ka qaadaysaa hadhow tii xisaabtan hoos ayuu u soo dhaceysaa ilaa iyo 2 qof 3 qof oo aan oo kale flow dhahanaysa inta kalena adiga ay flow ku yihiin oo boqolalkaas qof ama boqolalkaas kun oo qof adiga ay follow ku yihiin insha Allah waxa waye asxaabey muqaalka waan soo gabanaynaa xisaabtan adiga indhihiin oo shanta ay socotaa oo isbedelaysa hadda 966 u ahaa isla haddana 969 ay noqotay hadii macquul tahayna waxa waye iyo 70 way ku dhici doontaa si degdeg ah hadee macquul gal tahay weeye inuu fiidiyooga nagu sii fogaada ayaan ka cabsanayaa waan iska soo gabangabeynaynaa laakiin waa xaqiiqad dhab ah fiidiyoyaasha tiktoka sidaan ayaa loogu socon sidaan ayaa flow badan lagu helaa daawadayaal ka faa'iideysta insha Allah saaxiibadiina muuqaalka la sii wadaaga si ayagana ay uga faa'iideystaan oo dad badan muuqaalkan uu anfaco share sidaha asxaabta meel walba ha la dhigo hadda qofkan waxa la leeyahay just ayuu flow ku soo dhahay uu leeyahay tiktoka soo waxaan ku laabanaynaa meesheenii si aan u ogaano waxa isbedelay okay mis masjidat waa wax way hay wili waa 69kii saa u jeedaan like taadana way ku sii soconaysaa oo dadka intay soo galaan muuqaalada ay like dhahayaan soo adigana faa'iido ayay ku tahay somahan insha Allah guys inta sayn ku soo gabanaynaa muuqaalkeena inaan dib u soo doono videogan video ka xiisa badan waxaan idinkii tiganaa sidaas inaad badgeliyo hadee YouTube ka hanalo kala kacsho walaalayaal muuqaalada like ay noo hanalo dhaho si dad badan ay noogu daawadaan insha Allah tan inta dib u kulmi doono sidaas iyo amaana Allah wili 70kii way ku dhiclaadahay laakiin insha Allah waa xaqiiqo waxyaabaan aan tusayo adinkana soo ogaada hadii ay noqoto wax been ah oo views ay iga tahayna waad ogaan doontaan insha Allah bal hala soo ogaada in la yahay soo ogaada insha Allah hadduu la yidmo comment ka soo bixiya muuqaalka Hey.
guys waxa waye waxaan sugayaa oo kaliya inay 70 ku dhacdo laakiin way ugu adkeenaya waxa waye ilaada oo waa u jeedaan videogan wax ka tina wallahi kuma ana sameenin en hadda wuxuu ahaa 796 intee ku dhacaysa sugeynay haddana waxa u jeedaan 973 qofood ay noqotay oh my goodness tan waa cadeen dhab ah oo muuqaaladaada ay ku kala kacayaan flowskaaga uu ku badanayo waa xaqiiqad dhabaada wadayaal en isla galabtan waxaan ogahay in ama aan aaminsanahay insha Allah in kun qofood ay ka badan aan heli doono ayaan ogahay en insha Allah guys intaas ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo amaan Allah en muuqaalka like inoo dhaha fadlan like hana loo dhaho muuqaalkeena en wayahay intaan dib u kulmi doonana en sidaas iyo amaan Allah waxaan tusinayaa hadda 973 aan haystaa en 973 qofood almost 150 qofood ayaa flow isoo dhahday inta aan videogan kaliya sameynayay en taasna cadeynayay inuu kugu filan tahay en tan inta dib u kulmi doono nabadgelyo saaxiibyaal.